madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Raxmaan Saylici ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani kadib markii uu wacad ku maray in uu dhisayo murashax ku xigeenka xisbiga wadani Dr. Maxamed Cali aw Cabdi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Saylici iyo murashax madaxweyne ku xigeenka wadani Maxamed Cali aw Cabdi ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku xigeen xilka qaranka hayaa uu dhisayo murashaxiin mucaarid ah oo ku socda madaxtooyada Soomaaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Saylici uu goob fogaaraha ka sheegay in isbeddel uu ka dhaco Soomaaliland waqtigan ay lagama maarmaan u tahay geedi socodkii 33 sano ee ay Soomaaliland jirtay oo iminka uun uu shaki galay bulshada Soomaaliland. Saylici iyo Muuse Biixi ayaa isku seegay shirweynihii xisbiga kulmiye kadib markii lagu beddelay siyaasi Saajin oo iminka murashax ku xigeen u ah Muuse Biixi. Madaxweyne Saylici ayaa isagu go'aan ku gaaray in uu dhisayo isbedeldoonka mucaaradka Soomaaliland, gaar ahaana murashax madaxweyne ku xigeen ee wadani Dr. Maxamed Cali aw Cabdi. Heer Awdal 80% waa mucaarad xilligan aynu joogno, waxaana ay tuureen heeryadii xisbiga kulmiye oo Muuse Biixi murashax ka yahay. Heer Awdal oo cadhe iyo neerfis badan ka qaaday hoggaaminta madaxweyne Biixi ayaa iyagu iska wada dhiibay mucaaradka Soomaaliland, waxaana la filayaa 33 maalmood kadib Heer Awdal waxa ay ka beddelaan siyaasadda Soomaaliland maadaama loo dareerayo 13 November doorashooyinka isisaaran ee madaxtooyada iyo ururada ee xisbinimada. Maalintii shalayna waxaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaan qaran Maxamed Abiib oo 30 maalmood xabsiga Mandheera uu ku xidhay madaxweyne Biixi kadibna golaha baarlamaanka Soomaaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in ay xasaanadiisa lagu ilaaliyo. Taa beddelkeedana maxkamadda sare ee Soomaaliland ay amartay in degdeg loo sii daayo Maxamed Abiib oo wax dambi aan lahayn. Reer Boorama iyo Muuse Biixi ayaa si toos ah u kala fogaaday waqtigan.